madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Djibouti ayaa si wada jir ah xariga uga jiray safaaradda cusub ee Djibouti Soomaaliya ay ku yeelanayso Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa inoo soo koobaya warbixin ku aadan hanaanka xarig jirka iyo furitaanka safaaradda madaxweynayaasha dalalka Djibouti iyo Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si wada jir ah xariga uga jiray dhismaha cusub ee safaaradda Djibouti ee Soomaaliya ay ku yeelanayso munaasabadda xarig jirka dhismaha cusub ee safaaradda Djibouti ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ugu horeeya labada madaxweyne ee dalalka Soomaaliya iyo Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo golayaasha dawladda diblomaasiyiinta dalalka shisheeye ee ka howlgala Muqdisho iyo mas'uuliyiin kale waxaan ugu horeeyay goobta ka hadlaya madaxweynaha dalka maxamed abdullahi farmaajo madana madaxweyne waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo taariikh taariikhdu waa macallin halkan laba sano ka hor yaan dhagax dhignay haddana waa xarig jarayna oo waa furayna safaaradii muddo laba sano gudaheed ah waxay tan soo xasuusisay runtii dowladnimada Soomaaliya madaxweyne dowladdaada iyo dowlad ee dad weynaha shacabka ee Djibouti ayaa dhagax dhigay horta oo aan maanta ku naaloonayno waxaan rabaa markii halkan aan ka furnay waxaan tagay Djibouti waxaan xarig aan kasoo jarnay dekadii weyneed iyo maxaan ku yiraahdaa meeshii marsadii commercyga oo socotay muddo shan sano ah socotay yaan xarig kasoo jaray waxaan idiin sheegayaa waxaa dhagax dhigay ra-iisul wasaareyaashii ee dadku soo maray nin ka mid ah soo dhagax dhigay anna xarigan kasoo jaray intaasi waxaa u dhexeeyey dowladda Soomaaliyeed shan dowladood oo isbedelayay Ismaaciil Cumar Geelle weli waa joogaa oo projectigu bilaabay waa dhamaystiray ugu dambeyna waxaa goobta isna ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo tilmaamay in Soomaaliya iyo Djibouti xiriirka soo jireenka ah ee walaaltinimada ku laran in ay sii xoojiyaan waxa uuna labada shacab ugu baaqay in ay adkeeyaan xiriirka labada dowladood gobonimadeenna adkeynteen cisigeenna iyo sharafteenna tartanka aan la galayna dunida annagoo isku duuban ummaddeenna oon dhegaysanayn waxa ay naleeyihiin farrinta ay na farayaan waxa ay naga sugayaan intaba ayaan yacnii diyaar u nahay ama aan abaabul ugu jirna waxa aan soo marnay iyo sida uu Ilaahay noo ilhaamiyey noo iftiimiyey in Soomaalidu wax ayaan aan dadka kale lahayn inay leeyihiin oon ilowday ayuu Ilaahayna tusay ayaan meeshaan doonno aan kala dhacnay ee waxa aan yeelnay waxa weeyaan ilhaamkaasi inuu Ilaahay noo xaqiijiyaan barinay safaaradda ayaa ku taala degmada Cabdicasiis gaar ahaan halkii loo yaqiinay Mariinyada waxaana uu dhismaha safaaraddaasi qaatay muddo laba sano ah iyadoo bishii February ee sanadii 2017 oo sidan oo kale ay u dhagax dhigeen mas-uuliyiinta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo booqasho ku joogay magaalada Muqdisho Maxamed Cusmaan Daahiye Somali Cable Muqdisho